isla markiibana waxaa la bilaabay shaqada rogista badaacadaha kala duwan ee u sido ganacsatada somaalilan iyo wadamada jaarka horeeshiyo maamulaha shirkadda dp wl dekeda magaalada berbera oo aan wax ka weydiinay markabkani ayaa waxa uu sheegay in markabkani uu yahay kii labaad ee ugu weynaa ee dekadda soo gaarha waa <repeat> taariikhi in uu yimaado dekeda magaalada berberaa markab noocaan oo badeecado sida taasi oo dekeda magaalada berbera ay markii ugu horreysay ay halkan ku samayn doonto in ay badeecadaha u gudbiso dekedaha kale ee ku yaalla wadamada jaar amaba waxaa afka qaraad lagu yidhaahdo transhipment waanu soo dhaweyneynaa maraakiibta waaweyn ee noocana haddii aynu dib u noqonno dhirowrwiig waxaa dekeda magaalada berbere yimid markabkii ugu weynaa ee badeecado sida islamarkaasina ah ahaa maraakiibta waaweyn ee u kala guusha dekadaha caalamka kanina waa kii labaad waxa uuku yimid markabkani wada shaqeyn ay sameeyeen mlimas-uuliyiinta gobolka degmada masuuliyiinta dekada iyo weliba mas-uuliyiinta somalilan iyo dpgo

dekaduhu ay u isticmaalaan amaba laaado trsiman a ku samayn doonto deda magaalada berbera kadibna badcadaha lagu nasin doono dibna looga rari doono iyadoo loo adeegsanayo dhinaca safarka bada badcadaasina tegi doonaan dekada ku yaala wadamada yolbwadamagaaaa berber oo kamid dekda waaweyn ee ku yaala wadamada geeska arika ayaa talaaboweyn ku tallaabsanasay sanadadii u dambeyeyyaio ay soo gaarayaan maraakiib waaweyn oo ay ganacsiyada somaliland iyo weliba dalka etoobia u ranaymanayaan kuwaas oo waxweyn ka bedeli kara dhinaca ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa dekadda magaalada berbara wakhtigan dekada gudaheeda waxaa ka socda rogista markabkan marcon oo wa isagu sida konteynaro aada u tira badan waxay sheegtay shirkada d p wall in lagu rogi doono muddo ka yar afar iyo labaatan saacadood in ka badan abkun iyo oqo oo konteyner dhirkadda d p woll iyo maamulka dekadda berbera waxay sheegeen in sida ugu dhakhsaha badan loogu ragi doono badaecaddaasi waxay sidoo kale ay sheegeen in dekadda berbera ay wakhtigan ka mid tahay dekadaha caalamiga ee ay ku soo xidhan karaan maraakiibta waaweyn ee caalamka u kala gooshay badaacadaha qaada ee ay ka mid yihiin maraakiibta loo yaqaano motder shibka duktaar cbdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somaalilan berbera